fiican oo wanaagsan saaxiibada aynu jecel nahay oo ku soo dhawaada barnaamijka hadaan oo kale aad inaga dhowreyseen raad raac oo aan idinkaga soo tabanayo anigu aan sugaal macallin maxamuud stuudiyaha dhexe ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ku leeyahay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya qodobada barnaamijkan raad raac oo alaabaan ku daba galno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararkeedu kugu baahino waa aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqon doona wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah oo looga hadlayay ka hortagga faafitaanka cudurka halista ah ee coronavirus la qaadatay deeq-bixiyeyaasha caalamka iyo safiirada Soomaaliya oo fadhiya faafaahin ayaa idinkaga hayaa waxyaabihii laga wada hadlay iyo sida loo qorsheynayo in bulshada wacyigelin ay u helaan cudurkaasi coronavirus-ka iyo sida looga hortagi karaayo waxaadna kaga bogan doontaan raad raac qodobada kale ee aad barnaamijka kaga bogan doontaa waxaa ka mid noqon doona baarlamaanka Galmudug waxay maanta u codeeyeen in xildhibaanada maamulkaasi ay laga soo dooran karayo golaha wasiirada ama xubnaha noqon doona golaha wasiirada qaarkood loo magacaabi karayo faafaahin ayaan idinkaga hayaa iyo xilliga rasmiga ah ee ay ku aadan tahay xafladda weyn ee la wada sugayo ee caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Galmudug oo ayana la shaaciyey faafaahinadaas magaalada Dhuusamareeb ayaan idinkaga hayaa barnaamijka ayaad idinkaga bogan doontaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeedna tababar ay u furay ciidamo ka tirsan ciidamo si gaar ah tababar u qaadan doona oo ka tirsan haramcadka booliska Soomaaliyeed faafaahin ayaan idinkaga hayaa barnaamijka ayaan idinkaga soo gudbin doonaa ay ku soo dhawaada dhageystayaal raad raac aynu ku bilaabnay daawadayaasha aynu jecel nahay oo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug maanta xildhibaanada maamulka Galmudug ayaga dhawaan la doortayna madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo waxa ay maanta u codeeyeen ama cod aqlabiyad ku meel mariyeen in xildhibaanada laga soo dooran karo qaar ka tirsan golaha wasiirada maamulka Galmudug waxa madaxweynaha Galmudug kal hore oo u codeeyay in ama uu ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada dhameystirka ama waa guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug xafladdaas caleemasaarka ah oo xiligeeda la wada dhowrayay ayana guddigu ku dhawaaqeen balse aan faafaahinada magaalada Dhuusamareeb iyo waxyaabaha ka soo baxaya wax badan ugu ogaano haatan qadka telefoonka magaalada Dhuusamareeb waxaa ku jira ma'uuriyahayga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed Maxamed Deeq Qadiyaad Muqdisho markii hore soo dhaw bal haddii aanu ku hormarno xildhibaanada Galmudug maanta codeyntii ay ansixintii ay ansixiyeen maxay ku saleysneed maxaadse loo codeeyay wasiirada la soo dooran doono see looga soo xuli doonaa baarlamaanka bal faafaahin laga sii qodobkaas markii hore maamaha badodiisa ayaa socotay waxa uuna ku saabsanaa habka la isku waafajinayo xildhibaanada iyo golaha wasiirada iyadoona xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen in wax ka bedel lagu sameeyo qodobadaasi isla markaana golaha wasiirada banaanka laga keeno oo xildhibaanada aan laga soo magacaabin oo aysan ka imaanin qaarkood qaar kalena xildhibaanadu waxa ay qabeen in xildhibaanku uu wasiir noqon karo balse dad dheer kadib maanta waxaa xildhibaanadu u codeeyeen in golaha wasiirada xildhibaanadana ka imaan karaan banaankana ka imaan karaan islamarkaana qof xildhibaana uu wasiir ka noqon karo xukuumadda lasoo dhisayo dowlad goboleedka Galmudug sidaasi ayaana lagu meel mariyay oo runtii lagu ansixiyay waxaana shir gudoominayay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug gudoomiyaha iyo labadiisa ku xigeen runtiina xildhibaanadu kadib waa ay isku raaceen in sidaasi loo daayo qodobkaasi oo golaha wasiirada xildhibaanadu ay kasoo muuqan karaan دليل الحريرة إن حلبانة هديك وسيرة دلقة صوحلو عن لأهل الكرينين الحساب تنبأه محا أنت سي أنت كهر ضاده اللي جسمي كصباحي. محاضرة كل دنيا كملت هذا أو بأقوله حلبانة تدرع إن قراها وسيرة أي كي مدان برلمانك أو قص حلبانة ووسيرنا نقله. balse dood dheer kadib iyo falanqayn muddo dhowr maalmood ah qaadatay waxaa maanta la isku raacay in wasiiradu ay xildhibaanada ka imaan karaan maadaama cod la geliyey sidaasina ay ansax ku noqotay oo xildhibaanada ku doodayay in wasiiradu ay xildhibaanada ka yimaadaan ama qof xildhibaan ah wasiirna uu noqdo ay codkoodii bateen sidaasina ansax ku noqotay maadaama baarlamaanku uu ku kala baxo cod dheeri ama tirada badan halka ay raacdo sidaasina baarlamaanku waa uu ku ansixiyey qodobkaasi. waayahay mar haddii la ansixiyey isla xisaabtanka golaha wasiirada muxuu noqon doonaa baa la leeyahay haddii mar la doonayo in waxqabad lagula xisaabtamo golihii wasiirada baarlamaankana qayb ay ka yihiin oo isla xisaabtankaasi dadka xisaabta laga doonayay wasiir ay noqon doonaan taasi waxyaabaha runtii aad looga hadlayo ay kamid ahayd waxaana la isku qanciyay oo xildhibaanada u ololeynayay in golaha wasiirada banaanka ay ka noqdaan xildhibaanada in maaragtay runtii isla xisaabtankuna meeshiisa uu yahay oo cid waliba lala xisaabtami doono وزير البرلمان كان يفكر وياي يحكي كلا انتبه أو سالوين الله سوقعتي مامو جبرازية كلا يصير كلا قرار وزير هذا حكومة الصومالية أو كلا مرول بنا يصير حسابهم وتصير وصنعش كذا حين شرع الجماعة وحكي سرعي عايزين تشيل الدورين سياسي أيام في لقوق نعيه لبنا بيكدودي إن وزير هذا أي كمان حضنا عن البرلمان كأول حلبنا waxaa jiray dhanka kale dhuusmareeb kulamo gaargaar inay ku qaadanayeen xubnihii guddiga qabanqaabada caleemasaarka xafladeeda diyaarinayay maxaa ka soo baxay maxamed kulamadaasi waxaa ka soo baxay in la kulmeen guddiga ama mas-uuliyiinta ka tirsan guddiga qabanqaabada caleemasaarka oo labada xubnood oo ugu sarreysa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku shalay ay soo gaareen magaalada dhuusmareeb madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug kulamo ay la qaateen kadib waxa ay isku afgarteen in 26-ka bishan la qaban doono munaasabadda caleemasaarka inta ka horeysana qabanqaabadeeda iyo diyaarinta goobtii lagu qaban lahaa iyo caasimaadda runtii la sii samayn doono iyo soo dhaweynta wufuudda ka qaybgelisay intaas yaa la doonayaa marka xasuumada wax hordhaca haatan hadii la helay xafladda meesha lagu qaban doono iyo qaabka loo diyaarinayo iyo ka qaybgalayaasha lagu xasuumayo martiqaadka xafladaas weyn iyo maxaan ka haynaa runtii maadaama hadda muddo 12 casho ah ay ka dhiman tahay xilliga loo asteeyay oo la qabanayo hadda waxa uu la gudageli doonaa waa diyaarinta goobtii xafladda lagu qabo lahaa qaabka ay u dhacdahay inkastoo weli aan la soo gudbin dadka kasoo qaybgeli doona ama mas-uuliyiin ha ahaadeen dhan walba oo ay ka yimaadaanba balse hadda waxa uu u horeeya oo la qaban doono waa diyaar garowga iyo goobtii lagu qaban lahaa in la diyaariyo ugu dambeyn golaha wasiirada soo xulistooda ما وحلا يابا إني كذب دعوة حفلة على مسارك مس وقت جي لوكر دي بردويت وكسر مردونا حلقة عات على مسارك لوكر شينيو. لما برنتي واجع كذا أو إن على مسارك كسر مرتو يو إن أي كده مرتو إن تبا إن كسر ولي وقت جي لوكر دي أو بدي صدق كأشاهد ولي لو بديشلو في وقت رسم جاه أو هذا لسوما العابد دوننا ولي لما شاعمين أو جدول كذا لما شو بدين لكن لابد هو إنه كن كذا إن على مسارك كذا مران يين كسر مران ترى هاد بعد ما أتصلت هاي محمد ديق عبد محمد وريها يجا مجال دوسمريب قد كتلفون كيوتوس برامج كراتراح ورميجي مجال دوسمريب أيونا برامج كتوس ولا هدي aad buu u mahadsan yahay raad qaybihi si hore ayaan daawadayaal ku guda jirnay qodobka xiga hadii aan markan soo qabto wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa kulan degdeg ah maanta isugu yeedhay kaasoo looga hortagayo faafinta cudurka halista ah coronavirus waxay la qaadatay deeq-bixiyaasha wakiilada caalamka u jooga Soomaaliya iyo safiiradaba ee fadhigoodu yahay Soomaaliya kulankaas iyo waxyaabihii looga hadlay ayuu wariyahayaga Xabiib Axmed Cali markii uu soo ilaaday wuxuu wax ka weydiiyay wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Fawziya Abuukar Nuur ساعتو سير كسودو تيفي قرنكا معناتها halkan waxa kulan qaadateen deeq-bixiyaasha iyo safiiro iyo hay'ado kala duwan bal ka waran kulankan iyo wixii ka soo baxay muhiimada looga hadlo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن كان وحقاكم كلن دقدق isugu qabanay kadib markii la arkay xaaladaha laga corona virus ee laga helay labada wadan ee dariskana oo Soomaalida aad isugu socoto ee Ethiopia iyo Kenya waxaan la kulanay xubnaha deeq-bixiyaasha Soomaaliya kaalmeeya oo hadda ka hor aan la kulanay laakiin maadaama degdegtan ay soo korortay xaaladahan wadamada deriska ahaa la iskana qiyaasay runtii Ilaahay ha ka haayo Soomaaliya intii muslim iyo wadamadoo dhan waxaan doorbidnay inaan kulanno aan aragno aan la socodsiino hawlihii aan qabanay dawladda ay qabatay dawlad ahaan wasaaradda caafimaadka xafiiska ra'iisul wasaare wasaaradaha kala immigrationka duulista hawada wasaaradda howlaha guud wasaaradda gargaarka degdegta iyo wasaarada badan oo dekadaha oo isugu yimid abuuray guddi task force ka shaqeynaya ayamahan waxaan la wadaagnay hawlaha aan qabanay meesha aan taaganahay sida aad qiyaasaysan Soomaaliya waa dalalka hadda soo korayo dhibka ka soo baxay waxyaalo badan ma haysato oo difaac ahaan isku difaaci karta ana daaweyn ahaan qalab waaweyn loo baahan kala oo ICU da oo kaleeto waxyaalo badan oo loo baahan yahay marka waxaan la wadaagnay meesha wax noo marayaan iyo inaan tusno waxyaalaha aan u baahanahay oo ma aragtay kaalmada degdeg inaan ka helno xogtaas inaan la wadaagno iyo hadda kadib inaan ku heshiino sidii loo kulmi lahaa iyadoo aan loo wada hadli lahaa iyadoo aan la kulmin waxaad qiyaasi kartaa markii xaaladahan oo kala yimaadaan waxaan ku talinaa in shirarka dadka badan isugu imaanayaan in la yareeyo ama la hakiyo iyada dhanba safarada loo baxayo dibadda in la hakiyo ama la yareeyo ama la iska daayo hadii ay macquul tahay oo aan baahi degdeg aysan jirin in taxaddarka uu badno bato cudur waa cudur si fudud ku fida ilaahay ha naga haayo laakiin aan rabno si allaala sidaan ku xakameyn karno inaan ku dadaalno hadii alla idmo deeq-bixiyaasha arrimahaas aan la wadaagnay oo baahida jirta waxyaalaha aan sameynay waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inaan ku guuleysano ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu naga haayo cudurkan iyo dhibaatadiisa iyo cudur walba insha Allah مجرد بحياشة هذا كله واحد بلغاده ويسميه المدام عذر كمان ما نقدر بيسا وصيف فيه. دولة China وحياله بدنا بلغاده دولة الطليانية سدوا كلا قلب كلو يعني لجو أوجاد عذر كلو بارو لا بكي لو بترجله بلغاده دولة قدر شارت إذا نفترض كذا وحي وينوتي مذا وحياله بدنا بلغاده مركينا أوجانو بليا وقفوا البوح وبحين كري موشوا بحين يكون بحين كرو. وحالات دقدق وما باهنا وقت إن لجو بحيه محل كينا وحنقولش كنا وحيالها نباهنها يصير دقدقته إنه هو كيني كران إنه يجا يعني معرك تكشق يعني سدي إنه بسوا جارسين لهاي هذه عليه. بدنا نصير معلومات كده بس أقدركم وصيفة في عادنا خطرت قد بيقولوا ده ما دام إثيوبيا كينيا عذرنا كيس كسرنا لجهلي إن لأن كدول المادية محا دولة أخرى شيء. والله أنا وزارة عافيمات أهان مدام وحن رن عافيمات هاي وحن كتلني دياردها هرت توس ميلها أقو إمادة عذرها يكون بديهن إن لجوجيو إنك توس نوجمي مادن لكن واحد جردت كي مادة ميلهاس وصوب الدش جدك أي مر الهاين دت كاس وحن كتلني قليها immigration كيو دولستها وده إن قفك أي فيريان حتى حبت حتى باسبور كيسو أي كنترولان exit iyo entry meesha uga soo dhuftay yani inay ka qoraan form ka buuxiyaan meesha safarkiisa ka soo bilowday taas waxaan u leenahay qofka markuu wadanka yimaado loo diyaar garoobo in la geeyo meesha lagu karantiilaayo lagu hayna ilaa 4 iyo 10 beri si loo hubsado ma aha dadka 4 qof aan noo timid isbuucii hore ma aha dad xanuunsan ilaahay ha ka haayo laakiin waa taxaddar in dadkaas gooni loo haayo ilaa iyo intii laga ogaanayo inay fiican yihiin oo cudurka aysan qabin إن لحاي واجب أيتها كدبنا لجودي وعيالها كلو عن كول ولين آدا وحيتها إن سفر عن وحأبدا شقالها الدولة وآديات وصفرة وزارة شقادة يو شقالها وحن لو ذاتنا إن شقالها الدولة أي كأمرتو كلاب كتالسو أما أي وشكتو إن سفر هذا آديات لون ما حد ديسن هين وح آديات مهم إن شقالها سفر كود ويرادو dadweynaha sidoo kale iska dhowraa meelaha dadka badan isugu iimaanayaan nadaafada sida ay caadi ahayd awalba anaga dad muslimaan ah alxamdulillah nadaafatu nisfu iimaan la yiri inaan ku dadaalo nadaafada in meelaha dad badan ay joogan aan lagu kulmin in la is dhowro diyaaradaha naftirkooda dadka ay keenayaan aan ogaano dad wadamadaas ka yimid hadii jiraan inaan meel ku xakamayno yaani wax allaala wixii suurtagal u ah inaan ku dhaqaaqno waxaan rabaa kale inaan codsi u jeediyo taqaatiirta Soomaaliyeed dibad iyo gudaha cid allaala cidii kaalmeyn karta wadanka siiba wasaaradda caafimaadka hala soo xiriirto wixii ay naga kaalmeyn karto waa aad iyo aadan u sugaynaa sababtoo arrintan waa national arrin يعني ودن كأطالوا هل وزارة معها ووزارة الدولة دون إن يسلطها عد كستو صوماليا أو وحكش إن شاء الله وزارة مجرتها جوا أي سماسي أو لو دياري إن دخلوا كارنتيلو ما دام مرول بأي مدام الصوماليات أو دخلوا بعض وهاي هذا وحلقوها يا إيربور كميل كمدها أفرت الروح نوتي مستديمان كهرة إلا يلأف سديد أفرتني سديد دي ساعدات قدام بيسي حفيز كرئيس وزارة وزارة عافمات كي وزارة هنرش غيران وحاجة تجوب لو سمي أو إلا يعود ديار نقنيس هدي الله إدمه ضد كل قصي هاي نايو وحول ما مشوا لو قصي نايو لجو أجا نايو ضد خطير يكل كاريال اللو أستي أناليس لقى قاعدة يعني بارتان لو سمي نايو كدبنا وقت جاس مركي لما ولماته إن شاء الله أي بالشدة هذه قرية كنا قنا اتجدونا هذه عليه. مدرين في الصوماليات دوان برتان لقوس بيني كي مدرك جينا حالته هذا أحمد الكاميرا سعيه ومحل برتان كله. ما شاء الله برتان كوالله درسنا قياس كرتدي لا يهدا برتان كسلقوا مصن بوطنك دي بدأ الله دري معلوم البوالات تجا حالته ربود أهان أيال برا وضد في عن إلى هنا هاي بدرك هذه عليه إن شاء الله. دنبين مدام وزارة عافماتك واجب كسران تهاي بتخاف كمواطنين الصوماليين محيط تافرين تاد قدام بس عدد كصوماليين ووزارة وحقيقية سيد ولي نروح كيسة أو كورونا فيروس كسران دارك وسن سوغاري إلا يا حتى عندنا ما هيس الصومالي مش يجوت كيس كورونا فيروس دت كإمارة ودت للربعين لخبيو ما أحدت جرن ودت لخبينا يكلي وحن دتك الصوماليات كعد سنايا إني سفر هذا أدو يريان إني تحدران هدي قف حنون صدو وإسكشكيو إنو تخترك وقلو وطقو إن نظافة الوجود ذاله إن إلهي لبريه وحن وعذر ومصيبه إلهي إنو نجحاي لكن سفر كان الله يريه عافمات كيس غفك وجود ذاله إن أنا شرر بدن للتجن إن ميلادتك أي كوب بدين هنا أو يعني عريري أهل إسكت دوره تحدر دورت وزيرك عافمات كحكومة الفدرال كالصومالية فوزية أبو كرنور أي حياة وحوار رئيسي ورياهية حبيب أحمد علي رضراع قيبي سلحية الداود يا الله سلطان تليح عيدانك بوليسك الصوماليات ايا توبرو فريق عيدامو سيجار لو توبر ايوه او كاترسن بوليسك هرمعد عيدانكان وحايكو قادن ايان توبركا حرادا تركي صوم دولاتكا مقالادة مقدشو تاسو اي معمولان عيدامادا تركيكا عيدامادا ايو تليح عيدانك بوليسك الصوماليات kula dardaarmay halkaasi wuxuuna faahfaahin ka bixiyay tababarka ay qaadan doonaan iyo qorshaha ciidan ee loo carbinayo ciidankan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa hadaladiisa kamid ahaa waxa farxadna inaanu saaka idinka soo qayb galno furitaanka koorsada sagaalaad ee tababarka xarada turkisom oo koorsadii sagaalaad ay hadda maanta furitaankeedii aanu isugu nimi waxaan rabaa dhowr aytaminaan ka hadlo oo kala duwan mid waxa weeye ujeedada ciidankeena loo soo tababaray loo tababarayo ciidanka ka tirsantihiin sababta iyo sida leedii soo xulay ee gobolada iyo maamulada dalka Soomaaliya dhammaantiin ciidanka yimi oo isku dhafa oo isbarta oo wada shaqeeya inaanu idinka dhigno oo aad saas isku barataan oo isku ogaataan oo leedii soo tababarayo tababarkii asaasiga ahaa ee booliiska markaad soo dhamaysateen in leedin tababaro tababar gaara oo waliba muddadiisu ay aad u kooban tahay oo la rabo in tababarkaani laga yaabo inuu ka yara adkaado tababarkii hore ee basic policing ahaa ee booliiska leedin soo tababarayay markii la ciidankan la soo qoray waa ogeydeen dugsiga kaahiya akademiyada kaahiya ciidanka booliiska ayaa lagu soo ururiyay damaandooyinka looga qabtay iyaga oo ka kooban maamul goboleedyada iyo degmooyinka dalka oo dhan halkaasna lagu soo xereeyay idinkoo intaan ka badan oo aan u malaynaya 200 taasi waxay tusaysaa sida ummadda Soomaaliyeed ay u jeceshahay inay booliiska ka mid noqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed inay booliiska ka mid noqdaan oo muxuu ahaa ay damaandooyinkoodii u keensanayeen intiinana laga soo xushay cidda soo xushana waa taqaaniin macallimiinta idin tababaraya oo Turkiga ayaa gacantii ku soo xushay tirada tan maanta hor taagan oo idin soo doortay inaad idinku noqotaan koorsada 9aad ee booliiska ee ciidanka haramcad ee lagu tababarayo xerada Turkisom sidaa awgeed waxaad qaadan doontaan tababar 4 ilaa 2 bilood camala oo ka duwan tababarkii aad soo qaadateen waxaa laydinka rabaa inaad xerada maamul bay leedahay procedure bay leedahay waqti la kacay leedahay waqti la tukaday leedahay waqti cunada la cunay leedahay waqti training la galay leedahay waqti galaas la galay leedahay inaad raacdaan maamulka loo dajiyay ama qaabka loo dajiyay ee xerada waxaa la rabaa inay idinka muuqato discipline iyo kala dambayn macallimiintiina iyo saraakiisha idin tababari doonta macallimiintu waxay ka koobnaan doonaan Soomaali iyo Turki isku jira iyaga muxuu ahaa turjumaanadooda iyo waxooda iyaga wata idinka waxaa la idinka rabaa inaad yani u dhawarareegtaan una fulisaan sida laydinku talagalay caafimaad baa laydin soo wada mariyey si loo helo dad caafimaad qaba oo tababarkaas qaata oo muxuu ahaa ka bixi karaya intaa haddaan ka gudbo danta laga leeyahay ciidanka booliiska ee qaybihiisa kala duwan waxaanu leenahay ciidanka muxuu ahaa shilalka wadooyinka oo traafika loo yaqaan waxaanu leenahay ciidan la yiraaho birmadka booliiska waxaanu leenahay ciidan la yiraaho daraawiishta waxaanu leenahay ciidankan la yiraaho haramcad waxaanu leenahay ciidanka la yiraaho RRT ama mataqaana Rapid Response Force oo loogu talagalay argagixisada inay la diriraan iyo qafaarashada oo ilaaliyaan magaaladan xamar amnigeeda waad ogeydeen qaraxyo iyo xildhibaan la dilo iyo mas'uul kaloo la dilo iyo muxuu ahaa baawur lagu dhuftay dhibaato jirtay ciidanka sugay amnigan ee sugay waa ciidanka idinka horeeya magaalada xamar amnigeeda sugay ee ummadda Soomaaliyeed ay sugayso waxaad u soo barateen oo ku soo barbaarteen oo ku dhalateen waa dalkiina sida awgeed waxaa la idinka rabaa qalbiga inaad ku haysaan in la idin tababarayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa dheer intaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu leeyahay discipline wuxuu leeyahay shuruuc wuxuu leeyahay koodiga banaal waxa la yiraaho oo aad ku soo qaadateen xerada akademiyada general kaahiya tanna ay idin sii kordhin doonto macallimiinta joogta waxaan rabaa inaan idin hortiina uga mahadnaqo dowladda iyo madaxweynaha dowladda Turkiga ونوع عاوسه تببر كان جابن وحرادنا نورسي لغورا قبتي معلمين تن أوكاني معلمين تن معلمين تودنا واسكون نفويه واسكون احترام كورسوي كيدن كهري كورسو والبوحانو كرهبنا أرضنا كوا وقفي عن بانو كدينا معلمين سي أنت أصبر كينو كردان أنو هذا وجمعنا عيدا كتركيا نتابعه وأنو نغنو عيدا يجو سكفلن ومحوها استبابري كره مستقبل كدو هي مستقبل كفقبة آديات أنا يقول هذا مجا عيدا كبوليسكا وحنهم هاد علينا تليا عيدا كبوليسكا تركيا والواجد وإذا نسوت عند حاجة أن معاهدة قصة كره صحيحني إن كورسوي كان ناس عدان وحن محوها وجمع هاد علينا يا معلمين تا هي سفارة تركيا هالك شوكته سنة تبابر كان نوجو عن قبطان ونو نص نص رأي واحد يدي شيء كورسان كورسدي كورسي شن تي وقف في عناد واد اللعان مركي أي حالة كبحيان يدي كنا واحد رجينا يا شن توقف في عن إلى محوى هذا اللعان هذي دونته والترتن كشن توقف رأيه يجوا كده رجس رأيه كوا كلا هالك كبح دونان أنت واحد دار كورسان كحكته waxaanu ku heshiinay macallimiinteena guriga ugu diyaariyay in gabdhaha Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan koorsooyinkan lagu tababaryo ciidankan noocana waxaana muxuu ahaa isla qorsheynay tirada idinka koorsadeeda ku xigta inay gabdhaha ahaato halkan lagu soo xareyn doono ay halka tababar noocan oo kala ku qaadan doonaan aanu ku xulad doono كباسيتيكا gobolada oo dhan aanu ka keen doono gabdhaha iyaguna tababarkan qaata dalkooda iyo dalkooda u shaqeeya intaas aan rabeynaan muxuu ahaa aan idin sheego saaka waxaan hadda rabaa inaan ku dhawaaqo in koorsadii sagaalaad ciidanka Haramcad ay ka furan tahay saaka aan ka furan tahay xalada tan koorsaduna idin furan tahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayuu ahaa oo ka warramay ciidamadaasi tababarka qaadanaya iyo sida la doonayo in ay tababarkaasi uga soo baxaan asiga ayaan u dambeeyay guud ahaan barnaamijkayga Raadraac oo aan halkan idinkala socodsiinayay idin soo saaray anigoo Sugaal Macallin Maxamuud waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadii farsamada ee intii barnaamijkan hawada uu ku jiray iga caawinayay xagga farsamada telefishinka iyo soo muuqaalkan oo idin soo gaaro Faad Cabdi Geele Maxamed waa Qadar Maxamed Xirsi iyo Cabdisalaam Garaad dhamaanteen waad mahadsantiin saaxiibayaal dhamaanteen isku duuban tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono saaxiibayaal waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo